warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda iyo baahida ka taagan degmada Awrboogay soo dhacda xadka gobolada Sool iyo Sanaag ee Soomaaliland taasii oo aan dhawaan booqasho ku tagnay isla markaasina ka diyaarinay warbixintan oo aan inta badan kaga hadli doono baahida aasaasiga ah ee ka taagan degmadaasi ka soo koobna waxa intaas u dheerin degmada Awrboogay ee ka taagan tahay xaalada abaareed oo daran taasii oo soo taagnay tan iyo intii abaartu ka jirtay dalka sidoo kalena waxa deegaanadaasi ka jira biyo la'aan baahsan inkastoo roobkii gugu ka daay inta badan dalka dana digmada Awrboogay iyo deegaanada ku dhow wali waxa ka taagan xaalad abaareed oo indhaha laga qarsan karin waxana odayaasha iyo wax garadka deegaanada xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ku dhaleeyeen inaanay wax taa kula ah soo gaarsiin deegaanadaasi abaartu ku kaliyeysatay odayaashan iyo wax garadkan ayaa sidoo kale dhaleeyay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Sanaag kuwaas oo inta badan ay sheegeen in degmadaasi ay sarfeyn ka sameeyaan laakiin si aanay taa kula gaarsiin iyagoo og xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi odayaashi degmada Awrboogayseed aan waati abaaro ay dhulka ka dhaceen dhulka badankiisi abaarihii way ka soo doogeen roobab baan helay aan halkan wali abaarti sidii baa loogu jiraa aan bar roobina kuma tiixin aan biyo dhaamis baa dadku wali iska yahay aan ma haystaan hoosto biyo dadku waxay ku iibsadaan badankoodu ma haystaan deegaankan in deegaan ballaaran weeye magaalada ilaa 1000 qoys ayaa gudaheeda ku jira oo ka kooban dadkii barakacayaa waxaan aragnay hay'adihii ka shaqeynayay waddanka oo aan ma aragtay magaaladeena dhaaf-dhaafaya hareeraha iyaga tuulooyinka iyo magaalooyinka way ka shaqeeyaan hadday biyo tahay hadday raashin tahay hadday wixii kasta oo ma aragtay adeegyadoodaas waa ka qabtaan halkan annaga waxay noogu yimaadaan sirfey bay noogu yimaadaan waa soo dhaweynaa hadhowna wax aan resulti ama wax najiida oo aanu ka helaa ma jirto marka maanta hay'adahaas iyo NGO-yadaas nimankaas noo yimaada waxa weeye waanu runtii arrinta ay noogu sameeyaan waanu ka xulna waxa ka mid ah iyaduna hay'adda la yiraahdo NRC baa ka mid ah waxa kale oo ka mid ah hay'adaha ICRC baa ka mid ah maxaan ku dhahdaa biyo dhaamisiga ka jira dhulka booda waaweyn bay iibiyeen gudiga abaaruhu oo eelaf weyn iyo meelaha nagu dhow laascaanood iyo joogay hadda markii abaartii dhulkii ka baxday way xiraysteen sida aanu maqalay berberay geysteen annaga abaarti baa weli na haysa in dhulka abaartu hayso biyo dhaamis ka jiro boodaha la keeno bay ahayd hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa inay dadka si casaalada oo insaafa ay ugu shaqeeyaan waxaan ku dhahay Soomaaliland baa tiin baa la leeyahay cod baa nalaga rabaa waxbaa nalaga doonayaa qaar baa maalin dhow imanaya Hargeysa ka imanaya oo kaadhar wata dadka wax ay naga helayaan ma jirto hadaanay dadkaas abaarti weli ku hadhay oo ma aragtay dhibaateysan ee mandaqada inta leega aanay waxba u qabin annagu waxaan nalagu qadiyay Awrboogays iyo eeriyadeeda kulaalaheeda inta u dhow waxay tiri Soomaaliland annaga nama ogolo wax siin mayno waxaanu ku diidnay inaad aanu garan maayo mana dilin mana culaadin hay'adahana mayaga nagu diray maxay noogu iman waa gaar ah abaartii deegaankan degmadan xukunto wuu ka way ka jirtaa abaartii roobna ma helin barkadihii way ka maran yihiin baahiyaadkii kalena wuu ka jiraa haddii abaartu hore u jirto aanu ummada la qabnay iyo haddii wax noo gaar yihiin oo haddeer ay jiraanna wax waxtara oo hay'adaha maxalliga iyo hay'adaha dawliga midna naga soo gaaray ma ay jirto meeshan waa nabadgelyo madda iyo guddidii heer qaran ee abaaraha haddii tii hore la sameeyay ay tahay iyo hadday tahay taadeer la magacaabo ee soo kabashada midna ciidina noogama iman waxtarna nagama soo gaarin xukuumaddu dalkan iyada sheegata cod bay ka rabtaa waa deegaamada ay sheegato haddii ay ummadda baahideeda waxba ka qaban weydo dee waxay nooga baahan tahay ma jirto baan u aragnaa dhanka kalena wax garadka iyo odayaasha degmada Awrboogay ee gobolka Sanaag waxay xukuumadda Soomaaliland dib u xasuusiyeen shir nabadeedkii halkaasii ka dhacay u dhaxeeyay beelaha deegaanadaasi iyo ballanqaadkii xukuumadda Soomaaliland oo ay sheegeen inaanay dhanka xukuumadda waxba ka fulin iyagoo soo jeediyeen haddii dhawaaqooda dheg jalaq looga siin waayo ay ka tashan doonaan ayuhuuda halkan waa meeshii shirweynihii Soomaaliland iyo Maxamuud Bari ay ka dhacday waa meeshii la yidhi waa laysu soo dhaweynayaayo maxamuud bari oo waxa tiin mucaarad baa soomaaliland ku tiiyiri
سود وهذا أنو هشيس كله قال دولة سومالان واحد رمني ما دام أنو هشيس كه قال لي هنا أنو وحي أنو كبل لنا يو وح باروك كنا بهلو هاي هذا واحد وشينا وحي لوش هاي واحد نبلينا هاي ورما ملا ذا إيو قد كان أبارها تأكلي تأبارها إيو هاي ذا إيو مياي صفك شلينو عداد كديرات كهل إنسان واحد لين باهلا تدكو قبو إدب كبدن هن لقي سوكر سومان الآن وحن كلنا أور بوجيس وسير هذا هو هجامنا يو وسير كما تحتوي هذا محمد حاش عبدي وأنا بلالناي هل كان واحد سوا غيب قلي نملا يا محمد بري أوشن يلا وقتن عاقل باك سوا غيب قلي وحبا أنا كوب بلالناي بلالنا تاو حكم أنا هينو وحنو لا نهاي دولة ده هذا بلالنا تاو كبر حداينا هن روش يجو هدانا كبر حين وانو سوينا سيد الله شجعي أبارتي بقولي كتاعن أور بوجيس وبعض الصحافة دويتشي دوي كسي دوي سأبارت ميشا كتاعن وحولين هاي كرم دك دك هلا لسه قار هدي الله دناينا يو شركة كدعى أور بوجيس يوحي لقي شيء كرم دك دك هلا لسه قار دوان لا هاي عبد الرحمن أحمد السرس دك ماذا أور بوجيس إكون فرتا قبل كسناك